kulan wacan daawadayaal halkan waa Somali Life Media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena kugu qaynana waxa ka mid noqonaya garaajada beesha dhulbahantay oo markala fariin adag oo hanjabaada hawada u marinaya Soomaaliland xilli wali ay socdaan wada hadalada lagu dhaxdhaxaadinayo dhinacyadan kulan ka dhacay magaalada Hargeysa oo looga hadlayay xal u helidda dagaalka ka socda halkaas xogii ugu dambeeyay oo ku saabsanayeen halkan in kula wadaagi doona qodobada kale ee wararkeena kugu qaynana waxa ka mid noqonaya Cabdikareen Xuseen Guleed ergiga wada hadalada arimaha Soomaaliya iyo Soomaaliland oo kulan xasaasi ah looga hadlay arimaha la xiriira wada hadalada ee maamulka Soomaaliland la yeeshay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan beesha caalamka waxyaabaha dhinacyadan ay ka wada hadleen oo xog kala duwan laga helay halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee wararkan aan kugu qaynana waxa ka mid noqonaya Soomaali aan laga soo daad gureeyay colaadda ka holcaysa gudaha dalka Suudaan oo soo gaaray magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya oo sheegtay in garab gaar degdeg ah dadkaasi loo sameeyay xogaha ku saabsan ayaan idin haynaa xogaha kale ee wararkan aan kugu soo gudbin doonaa waxa ka mid noqonaya madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay warar been abuur ah oo laga faafiyay oo ku aadan markaasii arimaha la xiriira ee musuqmaasuqa iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ka dhacay gudaha Soomaaliya hadaba hadal ahayn badan oo ka dhalatay wararka la baahiyay ee dowladda Soomaaliya xilligan ee beeninaysa waxa ay ku saabsan yihiin xogaha ku saabsan ayaan halkan in kula wadaagi doonaa daawade luqalkana duugo soo gaarsiin shar gar aanu soo biiray qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan kula wadaagno haddii aanu ku bilowno xubno ka tirsan garaadada beesha dhulbahanta ayaa waxa ay sheegeen in la aqbali karin markan in wada hadal ay la galaan Soomaaliland ku aadan joojinta dagaalka magaalada Laascaanood maadaama ay sheegeen dhinacyadan inay tirsanayaan dhaliilo badan iyo sidoo kale dhibaatooyin culus oo ka dhashay waxyaabo ay sheegeen markan ayaga in loo geystay maadaama marba marka ka dambaysay si xoogaysanayaan dadaalada kala duwan iyo talaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan waxa ay sheegeen xilligan in aan la joogin waqti isla markaana loo dulqaadan karo dhibaato yinka waaweyn ee soo noqonaya ee loo geystay dhinacyadan oo markaas ayagu si adag kaga caraysan waxyaabaha ay ku tilmaameen markaan inay tahay dhibaato weyn oo ay kala kulmeen markaas maamulka Muuse Biixi Cabdi xubnaha garaadada beesha dhulbahanta ayaa sheegay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qorshahoodu inuu yahay inay magaaladan iyo gabi ahaanba deegaanada ay kala kaga saaraan ciidamada ku sugan halkaas maadaama sida ay markaan ku andacoonayaan ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan loo geystay dadkooda dhowrkii bilood ee dagaalku u socday Laascaanood oo wax ka badan 3 bilood oo dagaalka socda ayaa markaan waxa muuqata ififaalo kala duwan oo markaasii lagu doonayo in wada hadallo dhinacyadan u dhaxeeya la bilaabo maadaama horey ay wada hadallo u wadeen ergada markaasii dowladda Soomaaliya u dirtay deegaanadaasi si arintaasi xalkeeda ay u keenaan ayagoo dhawaan gaaray magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland isla markaana la kulmay xubno markaasii mataliyay madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi hadana waxa la sheegay waxna jeeda in aan laga gaarin wada hadallada iyo sidoo kale markaasii waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasii loo aaneynayo diidmada ka imaanaysa dhanka garaadada beesha dhulbahanta ayagu sheegay in dhibaatooyin waaweyn dadkooda ay la kulmeen 3 bilood ee la soo dhaafay Soomaaliland ay geysatay markaasii xasuuq aad u baahan loona baahanyahay markaan in laga fiirsado waxyaabaha muuqda markaan iyo dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan maadaama garaadada beesha dhulbahanta ay sidoo kale sheegeen in la aqbali karin wada hadalkan haddana waxa muuqda in ay fashil qarka u saaran yihiin dhamaanba in la soo gabangabeeyo wada hadaladan dhinacyada magaalada Hargeysa tagay ayaana sidoo kale wajiga gaba xoogan kala kulmay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Soomaaliland iyadoo sheegtay markaasii in wada hadalada ku aadan arintan aysan dhinacyadan la geli karin hadii aysan dabaanad qaadin kuwa ku sugan magaalada Laascaanood loona baahan yahay in laga fiirsan doono waxyaabaha socda iyo sidoo kale markaasii kaalinta kuwan ay sheegayaan inay ku leeyihiin si kastaba ahaatee xiisad culus ayaa magaalada Laascaanood dib kaga soo cusboonaatay waxaana laga cabsi qaba in dagaalo ay mar kale ka dhici karaan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada waagaag daawadayaal waxaad la socoteen wararka Somali Life Media qaybii hore warka ayaad wali daawanaysaan markana hadii aan eegno ergiga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed u qabilsan arrimaha wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya Cabdikareen Xuseen Guleed ayaa markaas ku ran mar dhalaa waxa uu la qaatay ergiga arrimaha wada hadalada iyo dib u heshiisiinta dowladda Norway ayagoo markaas yana ka wada hadlay in xanaanka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo xal u helidda arrimaha Soomaaliland iyo sidoo kale qaabka la doonayo
in wada hadaladan lagu galo Cabdikareen Guuleed ayaa warbixin waxa uu siiyay markaas ergiga Norwich sida dawladda federaalka Soomaaliya ay kaga go'antahay dib markaas u bilaabida iyo dardargelinta wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaana markaas labada dhinac la sheegay in ay isla wadaageen markan in ay diyaar u yihiin wax kasto markaas aanan looga gungarayo arimaha la xiriira Soomaaliland waxaana markaas dawladda Norwich ay ku soo birtay dawladaha markan sida weyn u doonaya in ay ka qayb qaataan arimaha la xiriira markaas aan dib u soo celinta Soomaaliland oo ka go'day markaas Soomaaliga inteeda kale sida ayadu ay sheegtay isla markana u muuqato markan in ay wada hadalo ay dhinacyadan la gali doonaan hadii la isku fahmo waxyaabaha la raadinaya dhankeeda ergiga markaas arimaha wada hadalada u qabilsan dawladda Norwich ayaa waxa ay markaas waxay muujisay sida ay diyaarka ugu yihiin in ay Soomaaliya garab istaagaan xilli kasta sidoo kalena ay gacan ka geysan doonaan mir dhalinta wada hadalada dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland dawladda Norwich ayaa marar badan taageero ku bixisay wada hadalada dawladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland waxa ayna wali markaas ayna gacanta ka siinaysaa wada hadaladan Soomaaliya sidii loogu guuleysan lahaa isla markaana ayna kaalin weyn ay kaga qaadan lahayeen arrimahan iyadoo sidoo kale marba marka ka dambaysay si xoogaysanayaan dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay wadaan maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaas loo baahan yahay in la qabto si looga miro dhaliyo wada hadaladan iyo qaadashada go'aamada degdeg ah ee la doonayo in arintani lagu xaliyo waagaag daawad yar waxaad la socotaana wararka ee Somali Live Media qaybi hore warka ayaad wali daawanaysaan markaana hadii aan agna madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay baanisay markaasi warar been abuur ah oo muddooyinka ugu dambeeyay laga faafinayo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu si aad ah u beeniyay wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu muddo korrin u raadinayo ciidamada ADMIS ee markaasi ka hawlgala Soomaaliya ee loo yaqaan nabad ilaalinta warkaasi oo wargeyska The Times Africa waxa uu baahiyay markaas in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ciidamada ADMIS ay sii joogaan Soomaaliya 2 sano oo dheeraad ah wixii markaas ka dambeeya 12 December 2024 oo qorshuhu yahay in ay dalka isaga baxaan la taliya Xuseen Sheekh oo markaas in been abuur ku tilmaamay in wararka lagu qoray wargeyskan ayaa waxa markaas uu sheegay in aan dhamaadka ana sanadka dambe ay qorshuhu yahay in ciidamada ADMIS ay isaga baxaan lana wareegaan markaas ciidamada Soomaaliya amniga qarankooda maadaama uu sheegay in xilligan Soomaaliya ayadoo ay u diyaarinayso ciidamo aad u fara badan oo la wareegi lahaa dhamaan waxyaabaha ciidamada ADMIS ay ka qabanayaan gudaha Soomaaliya tan iyo markii warbixinta been abuurka dawladda federaalka Soomaaliya la sheegay in laga baahiyay waxa soo baxay macluumaad iyo xog amni oo markaas ku saabsan in ciidamada ADMIS muddo kordhin loo sameyn doono waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ay tilmaameen tilaabadan inuu si aad ah ugu qaldamay hadii ay wax ka jiraan balse waxa markan la taliyaa amniga qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uusan qaadan karin go'aankan isla markana madaxweynaha mar walba ay ka go'an tahay in ciidamada qaranka lagu aamina amniga waddanka sidoo kalena howlgalka nabad ilaalinta ee magacooda loo soo gaabiyo ADMISna gudaha Soomaaliya isaga maxaan ciidamada ADMIS ee howlgalka nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya ayaa marar badan waxaa la sameeyay in muddo kordhin waxayna dawladda Soomaaliya ka shaqeynayaan dhismaha ciidan xoogan oo markaasi amniga dalka kala wareegi kara ciidamada ADMIS marka la waqtigooda lagu talagalay uu dhaco waxaana markaan soo baxaya FFL wanaagsan oo muujinaysa dawladda federaalka Soomaaliya in ay u diyaar garowday qorshahan iyo sidoo kale qaadashada tilaabadan waagaag daawadayaal waxaad la socotaana wararka ee Somali Live Media qaybii hore warka ayad wali daawanaysaan markana hadii aan eegno in dagaalada ka holocay gudaha dadka dalka Suudaan ayaa waxa ka barakacay dad aad u fara badan kuwaas oo wadamo kala duwan ka soo jeeda muwaadiniin u dhashay Soomaaliya ayaa markaas la sheegay in la geeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwaas oo dalka Suudaan laga keenay kadib markii dawladda Soomaaliya ay go'aansatay iyadu in dadkeeda ay ka badbaadiso dhibaatooyinka kala duwan ee markaas loo geysanayo waxaana markaas la sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado dhibaatooyinka kala duwan ee markaas ka dhacay gudaha waddanka Suudaan dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay safaaradeeda ku leedahay dalka Suudaan waxay hore u sheegtay in la qaadayo tilaabooyin iyo go'aamo degdeg ah oo markaas dadka lagu badbaadinayo iyadoo dawladaha markaas Suudaan dariska la qarkooda ay magangelyo ka dalbadeen dadka Soomaaliyeed ee gudaha waddankaas ku nool waxaana dadka magaalada Muqdisho laga dajiyay la sheegay markaas inay yihiin kuwa markaas safaaradu ay ka soo dad gureynayso gudaha waddankaasi maadaama colaadada
weyn oo dhaxay markaas ciidamada militaryga waddanka Suudaan iyo sidoo kale ciidamada ka soo horjeeda halkaas ay ka qarxayeen waxaana magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan la shaqada dagaalka ka socda inuu sii xoogaystay ee xarumaha iyo goobaha kala duwan ee militaryga iyo dhinacyada kale ee ku dagaalamayaan ayaa la sheegay in laga cabsii qabo inay si aad ah ugu faafaan magaalada Khartoum maadaama fariimaha adag oo hanjabaad ay hawada isku marinayaan labada sargaal ee markaas kala hoggaaminaya ciidamada ku dagaalamaya gudaha waddanka Suudaan labada mas'uul ayaana waxay la sheegay markaani in midba midka kale uu baadi goobayo maadaama uu doonayo markaas awooda dalka inuu gacanta ku dhigo si kastaba ha ahaatee ka hor inta uusan bilaaban kacdoonka military ee waddanka Suudaan waxaa la doonayay in xukunka dib loogu celiyo ee xukuumadda rayidka maadaama wada hadal ay socdeen waxaana la sheegay markaas isku dhac dagaalkan markii soo xoreba inuu ka bilowday in markaas ciidamada gurmadka degdega in la burburiyo ayadoo markaas generalka lagu magacaabo Al-Burhan ee markaas militaryga waddanka Suudaan hoggaaminaya dhowrka sano ee la soo dhaafay tan iyo markii madaxweynaha waddankaasi uu dhacay in markaas ay socdaan qorshayaal kala duwan oo doonaya awoodda ciidamadaasi gabi ahaanba inuu ku baabiyo balse generalka kale isaga ka soo horjeeday lagu magacaabo Xamdan ayaa waxa uu sheegay in awoodda ciidamadan hadii la dhimo xitaa ay dhici karto markaas in la kala diray ciidamadiisa oo markaas ba awood aan lahayn gudahan daawada wararka kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas daawada muqalkana dugso garasi share garay nagu soo biray qaybta noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran amar walba ala xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelinno mahadsanidin.